الرحمن الرحيم مركو غور ريسا نمان أمة الصوماليات ملك استوى جوعان والسلام يا سلام كدي ما أنت إلهي مهدي إذا ما ذحوك ترك الصوماليات وحي محاسب وحده وسود دقين محو عمار تجارون كراس كمبوني أردت وحوي دقمة برد عدة تاسو وحوي وشيت كوي هاي إذا ما ذحوك ترك الصوماليات إن أي لو ريجان damaan goobaha ay muxaaha ciidamada aan walaalahan nahay admis ay ka baxeen ee muxaaha u jeedka soo ah runtii waxa weey waajibaadka qaranka ee umada Soomaaliyeed naga saaran runtii waxaan leenahay arintaasi arin muxaaha diila ilaado aan muxaaha damaan xooga saari doono weeyaan hadaan nahay ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed si gaar ah waxa weeyaan muxaa guutay 18aad ee gorgor kumandooska ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta halkan ka soo degay ciidankii sagaarka oo runtii waxa weeyaan loogu talagalay shaqooyinkii magaraysaa diyaargarka ay qaban jireen ee deegaanka ka qabtaan waxaan leenahay hadii Ilaahay ilaado dhamaan hanbaliyo ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan ciidanka muxaa hadii Ilaahay kumandooska ee gorgor guutay 18aad hanbaliyaan idin leeyahay guul iyo gobanimo iyo hadii Ilaahay isku tashi waxaan leenahay dalkan inaynu hadii Ilaahay shabaabka maxaa dhicino dalkan ina hadii la yiraahdo cadawga umada Soomaaliyeed aynu ka qabanno ujeedka aan leenahay inta weeyaan inaan la wareegno dhamaan goobaha ay muxaa hadii la yiraahdo ka baxeen ciidamada admis xogga dalka Soomaaliyeed dhamaan halkan waxaan leeyahay ku soo dhawaada runtii waxaan is leenahay muxaa shaqo waajib oo muxaa leena faray weeyaan waxaan doonaynaa inaynu hadii la yiraahdo cadawga uga adkaano sida ay gorgor uga adkaan jirtay hadii la yiraahdo 1 2 3 waxaan leenahay hadii la yiraahdo maxaa degmada badhaadhe insha allahu tacaala inaynu ka xorayno maxaa nimanka cadowga inta badan maxaa gabaadka ka dhiganayay waxaan doonaynaa hadii la yiraahdo inaynu waajibaadka qaranka inaga fulinayna inaynu hadii la yiraahdo la nimaadno maxaa sidaynu maxaa uga adkaan jiray maxaa cadowga xunee ummada Soomaaliyeed dhibaateynaya waxaan idin leeyahay guul iyo gobanimo iyo waxa weeyaan garoonkii Ras Kambooni oo runtii ay ciidamadu maxaa si sharaf leh uga soo degeen ayaa waajibaadka qaranka hadii ilaa ilaa fulinaya runtiina maxaa la dagaalami doona cadawga ummada Soomaaliyeed aad baad u mahadsan Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar